maanta waxaynu ka hadli doonaa ugaas nuur ugaas cabdi ugaas nuurkii koobaad iyo arrimihii ku xeernaa. Dawadayaal waa mar kale iyo barnaamijyadeennii sooyaalka ugaasyada gadabursi qaybtii saddexaad. Maanta waxaynu ka hadli doonaa ugaas nuur ugaas cabdi sidaan hore u sheegnay. Sida caadada ahayd, geedidii kadib ugaas cabdile waxaa taariikhdu markay ahayd 1989kii milaadiga ugaasnimada loo baqray ugaas nuur ugaas cabdi oo ahaa ugaas nuurkii koowaad. Waxaana lagu caleema saaray sida caadada ahayd ceelka loo yaqaano Baagi, waana loo dhammaa boqornimadiisa. Wuxuuna ku dhashay meesha la yidhaahdo Haliso. Hooyadiina waxaa loo oran jiray Aamina Barre. Haddaba waxaanu dib u milicsan doonaa caruurnimadii iyo qaabkii u barbaaray ugaas nuur ugaas cabdi oo runtii qayb ka ahaa halgamadii bulshada galbeed ama gadabursi ay uga hortageen duulaankii ama fidkii weynaa ee nimankii loo oran jiray Gala. Sida caadada Gala waxaanu dhowaan doonaynaa inaanu bulshada u soo habno waxa ay ahaayeen iyo dadyoogii markaa iyo ideolojiyadii ay aaminsanaayeen. Inta badan taariikhahanada waxa ay isku maandhaafsan yihiin lafagurka ama qaabka loo qeexo Gala geel iyo gaal. Haddaba saddexdaba ayaynu insha Allah u soo tabin doonaa bulshada waxa ay kala yihiin. Haddaba si aan hore u sheegay ugaas nuur yaraantiisii 14 jirkiisii ayaa waxa uu ku hana qaaday ama uu ku barbaaray dhibaatooyinkii ku xidhnaa bulshadii uu ka soo jeeday awowyaashii iyo adeeradii iyo dhammaan bulshadii ee dhiigga iyo dhashada wadaagayeen. Waxaa jirtay ugaaska inta aanan la boqorin san hore sheegay yaraantiisa xilligii ugaas Cabdille uu hayay oo hore uga soo sheegnay dhibaatooyin badan iyo baaxadag ay isugu jiro siyaasad xumo ka laga dhaxlay abaaro joogta ahaa iyo duulaanadaasi Gaalaha ayaa mar walba halakeeyay ahaana kuwa mar walba dhibaatooyin joogta ah ku hayay bedelayna juqraafiga iyo cimilada iyo qaabkii bulshadaasi ay isu maareeyneysay. Hadaba waxa dhacday oo doonayaa in qisooyinkii ku saleysnaa arrinta aan daaha aan ka faydno xilliga ayada aynu taagannahay oo taariikhda aan soo sheegnay ay ku beegan tahay 1600 iyo 1800-kii ayaa waxaa ku habsatay guud ahaan bulshada gadabursi abaar loogu magacdaray ee Sama Dubad. Sidaad ka arkaysaan waa abaar socotay 7 sano ama 7 gu oo xiriir ah, taasoo oo bad iyo berriba ama guban iyo oogaba isku sii u saameysay, kuna leedeen malaayiin xoola ah kuna barakaceen bulsho aad u badan oo u kala hayaantay bari iyo bogox. Haddaba abaartaasi Samad Dubad waxa ay iyadana daba socday colaadaha Gaala ee mar walba ku yimaadaan deegaankaasi. Nimanka Gaala waxaa jirtay 2 sanaba ama sanadkiiba waxa ay ku soo fidi jireen guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegnay, jabkii saldanadii Adal Empire kadib nimanka Gaala waxa ay sameeyeen suhdin cusub oo ku furantay ummadii Soomaaliyeed oo marka horeba la daala dhacaysay dhibaatooyinkii iyo dhiigbixii ka soo gaaray duulaamadii Abasiiniyiinta. Colaadahaasi iyo abaarahaasi oo sidaasi isu barkan ay inta badanna bulshada gadabursi oo ahayd dadka lagu tilmaamo suhdinyaalka ama suhdimaha la lahayd xabashida ayaa iyaduna u sii dheereed. Xilliga iyada adaba dad joogii markaasi bulshada hormuudka u ahaa ama xirbeegtidii waxa ay in badan falanqeeyeen ama ay ka hadleen xarimahan soo socda.
waxa jirtay in la sameeyay xeer xeerkaasi oo ahaa kolka ay abaare dhacdo in afar jiho loo kala diro bulshada abaarowday afarta jiho waxaa loo kala diri jiray xoolaha inta marka aan ruqada ahayn ee ka badbaada abaarta xoolahaasi waxa la raacin jiray gaashaanqaad barbar iyo xeerbeegti waxaa kaloo la raacin jiray afarta jihaba jihadiba af 20 kamid ah baarlamaankii ama dadkii duqeydii la talinayay boqortooyadii gedabursi 20ka soo harana sida caadada waxaa lagu reebayay garaangirta ama raaska halka ay markaasi taalo agaasinka boqortooyada ama uu fadhiyo ugaaska labada bilood iyo bishiiba waxaa mar walba imanayay wacaal ama war ay soo tabinayaan 20kii bari u kacay ama galbeed ama waqooyi ama bari u kacay ayaa waxa ay soo tabinayeen hadba waxa marka ay ku sugan yihiin bulshada ay agaalsimaan colaad abaar iyo wax waliba oo markaasi dhibaato ah si looga baraandago ugaaskuna uu mar walba u ahaado gudoonshaha halka waxa ka dhacayna uu qayb weyn uga qaato abaarahaasi iyo colaadahaasi oo sida u joogta ah ayaa waxaa isbeddel weyn ku yimid xanaankii u fakar iyo qaabkii deegaanka waxaa la soo sheegay dheylo in ay soo fuulayeen nimankii gala oo sidan hor u sheegnay ku soo fidaya dhulka gala waxa ay ideolojiyadooda inta badan ku saleysnayd boob dhac iyo barakicin waxay ahaayeen sida la sheego niman farda fulka aad ugu baas ahaana dad dooxata ah oo runtii aanan marnaba aaminsanayn wax ay diina ay aaminsan yihiin gala waxaa hoggaaminayay xilliga iyada ama sabankaasaan ku arki doontaan qaybaha soo socda xilligaana oo ahaa ninka ugu awoodda badnaa maadaama ay bulshooyinkii muslimiinta ee soomaalida hoggaaminaysay ay aad dabar kooga jabeen waxaa loo oran jiray ninkaasina boqor aala boore ala boore run ahaantii isagana taariikh gooni ah ayaan idinkaga soo tabin doonaa waxaan ku wadnaa inay jiraan dad tafiirtiisi ah oo maanta ka tirsan qoomiyadda oroma waanan soo tabin doonaa idam alle ala boore marka laga hadlayo qaab ahaan waxa uu ahaa nin aad u baaxad weyn run ahaantii laguna tilmaamo ilaa 20 ilaa inta iyo 40 qaalmood inta u dhaxeysa caanahooga mar qura kalaaca sidoo kale caanaha geela ayaa la tilmaamaa inuu ahaa mid aad u jeclaa dawdiyooga uu marka ay awooddiisa u duldhigo ama ay ciidamadiisu qabsadaan inta badan waxaa lagu qasbi jiray inay keenaan dalaga ka soo go'a beeraha iyo caanaha marka xoolaha nool sida looda ariga iyo geela waxa uu lahaa ciidamo aad u tababaran san hor u sheegney oo soo majeestayaal ah oo runtii aanan marnaba garna gelin garna ka bixin inta badanna fuliya awaamirta loo laqimo oo sanaysan ahayn dad iyaga markaasi ay tala ka go'do gudoonshihii waxa uu tala uu ku go'aamiyay mar hadii xoolihii inta badneedna la ay afarta jiho u kala baxeen barbartii iyo gaashaanqaadkii iyo abaanduulayaashina ay maqan yihiin gaalana ay soo fuulayeen in aanan doorkan dagaal la gali karin waxaa la sugu yeeray 20kii baarlamaanka ahaa ugaaska iyo dhalinyartii iyo intii markaa ku hadhay ardaaga ama jeeska ama garaangirta tala waxaa lagu gorfeeyay in aanan la dagaalamin maadaama aysan jirin gasiina uusan jirin wax gashi ana markaa lahayn beerihiina ay been abaarto daba sano jirsatayna ay jirto gaashaan qaadi karana uusan maanta jirin hadaba in gaalaha lagala hortago waan oo aan dagaal lala gelin ayaa arin lagu soo gabagabeeyay dhalinyaradii markaa meesha joogtay ee arinta gaashaanka u daruurtay waxaa ka mid ahaa Nuur Ugaas ama Ugaas Nuur oo markaa ahaa 14 jir Nurugas iyo dhalinyar badan oo la aragti ah ayaa waxa ay sheegeen in aysan habooneyn inay is diiban oo ay ka doorbidaan in la diiraahdo ugaaska iyo ciidamadiisi iyo boqortooyadiisi waa la gumaaday oo waa la laayay intii la oran lahaa waa la qabsaday oo waa is diibeen waxa halka ka baxday murti inta badan la beexamiyay oo runtii been badan iyo qoraafaad laga buuxiyay murtidaas oo ah inay markaasi dhalinyarada yiraahdeen inagu timadheer noqon mayno
ee waynu dagaalamayna halka loo bedelay dadjo kale ay u bedeleen waxay noqdeen dadkaasi timadheer ama aad arkayso mararka qaar dadku hadaaqayo barigaannu timadheer noqonay laakiin ujeedadu waxay ahayd dhalinyartaasi inay soo jeediyeen in aynan timadheer aysan marnaba noqonin oo ay dagaalami doonaan haddaba arrini waxay halka martaba odayaashii waxay go'aan ku gaareen in aan la dagaalamin haddaba taasi markay halka marayso nuur ugaas oo san hor u sheenay kamid ah dhalinyaradaasi iyo 30 dhalinyaro kale ah oo asagu 40 ku yahay ayaa waxay go'aansadeen in ay ka baxaan deegaanka oo ay tagaan meesha la yiraahdo Bulacado go'aankaasi iyaga oo meel uu yaalo ayaa Ilaahay amarkii gaalihii 2 sano ama sala filayay inay timaado ayaa baaqsaday adaba labo gu madame ka soo wareegtay dhalinyaradii 14 jirka ahayd waxay maanta yihiin gaashanqaad oo waa 16 jirro kishan 17 jirka ahna waa 17 jirro sida la sheego Bulacado oo xeebta ah markana ahayd qoor yar oo sida maanta aysan u weyneyn kuna yaaleen buuro aad u balbalaaran kuna fiican in lagu qaato layliga ama tababarka ciidanka ayay dhalinyaradaasi u jeheysteen dhalinyaradaasi waxa ku weelinayo in ay gaaraan deegaankaasi Bulacado Sheikh Makahil oo ahaa spiritualka ama ragga markaasi lagu tiriyay inuu kamid ahaa mushiiqda waaweyn ee ay leeyihiin umada Gadabursi sida ay taariikhdu xuseysana u dhashay beesha Musafin hadaba qaabka ay meesha u tageen iyo tababarkii ay qaateen ee isugu jiray qalmurogadka fardafulka seef ku dirista iyo dabaasha iyo wax waliba oo lagaga hortagi karo nimanka gaala iyo qaabkii ay u sameeyeen ayaynu barnaamijkeena qaybtiisa xigta aynu insha Allah ku soo qaadan doonaa daba qaybtan xigta iyaduna waxaan wali ka sii wadi doonaa furfurista iyo qaabka ay nimanka gaala u agaasimi jireen dagaaladooda waxa kale oo aan ka hadli doonaa abanduulayaashoodii waaweynaa sida ninkii loo jiray Nuno iyo Kalubo oo ahaa laba abanduule oo uu ku dhaadan jiray Alaborre iyo wixii dhaxmaray iyo soo dhigitaankooda qaybta dambe ayaa ku maqli doontaan